بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعمر الدنيا والدين وهو مرك هوري وحان هلكا سلام يا جدوينها رئيس سومالي لان مرة بعد كنا وحان لأمن لجين نجين بدقيين إلى الشدع وهو يدلك وحمر يا ظروف أضق أي مرايا ما لذك نو مرايا انت كبعد وحان شركة كنت رايض وقلطي ودوني يا إنا كقاها الله حالة قبل كساحل أيها تنقصوا قنتهاي قبل كاسو قبل كأن حلبانك ليقصوا دورتان هاي أيان ما أنت دوني أنا كقاها الله إيو أو أنكو أبارة إيو شير إلا سد حريها بين فرتها بين وجودن بي شير لقو ليسوي على دمان مسؤولين تا كجت شيرة قبل كساحل حكومة دا شير كاس أو آه مدرنتي ويقوم موضع قرشو دلقوة دي شرقول لقو سوفرنا يقوبل كساحل تانا عن ربوعنا عن ميديها ومريو حالد وحيالها لقا هدلي يو حكو سوى واجهن شركاس وحو كو أدنا أرد حالد قوبل ساحل مرك هوربا يضعو إلا انت حكومة دي سيرا ينقبستي دلقا لباتكو سقنوي بوب للا بوبو دع لباتل لقو هاي عقا تشغلين أي إما كان لبدي بلوده وقدم بيه للدنيا إن قضبض عن كهذا دونه لسقوط ياره دمان وسيردي أو لقصوا فين دونه دوان وحويين أرنكا وحهر بودية أو وضع وحوي وين عن كله هذا باشة أو مورج أو مقدر أو أمبستور لقصوا عنو قصيان وغنى دلالك ماذا تويدي يا إمارات خود حياة إن كاسي وحا إما كمدحتوية سدح قضب بهذا الحين لسقوية ري سدح رهبين القوة دي ودوباب كسو واجهان ساحل أو أحيرتي قلبات مركا لغا بلاب قلبات لغا بحبر بري إلا حير ماشا الله إلا هذا هالكاس أو دد سدح كون أو قويس أو شرقية دو دي إيا وراغو هو دي هايستا أي ليهين أيا وحا لدونيا إني إما كحكومة دي أحمد سيراني إيا وقت كدو قرابسي إياي ay gacanta mariso agta mariso dadka in qodobka ka qodob kale wax weeye laga tashanayo meesha lagu hayay fashilka ku dhacay DB walid iyo wajigabaha ka dhacay ayaa isagana sidii indhaha dadka looga jeedinaa wax la iska weydiiyay qodobka saddexaadna waxaa saameynta board of directors kii dikadii la dooriyay in la sameeyo oo umada laga qarinayo si aan transparent ahayn ayadoo wax laali wax criteria iyo wax lagu qaadanayo midna aan umada loo soo bandhigin lugu aan amiray saddex dahabeenay ugu dambeeyay waxaan leeyahay inanka la yahdo Morgan ee dilalka ah waa inanka hore loogu wareejiyay asaga oo loogu darin yahay hami shidaalka ee berbera lugu wareejiyay lacag dulsaara berber miir kule weeyaan waa inanka ama dirti loogu wareejiyay asaga oo sheebaar xaraan wax la xulmo qabta aan jir khidmad ku qaata waa inanka lugu wareejiyay dilal khayre oo kasoo u soo qaaday madaxtooyada dakada awgii waa in ka madarka loo wareejiyo awgii saddex la hore asoo qaba ayuu maanta doonaya dadka masaakiinta ee umada ee reer saaxil inuu barakiciyo ayada oo ugu marbarsoonaya saldhig ayaa halka lagu balaarinaya saldhiguna waxa weeye waan heshiiskiisu waa ka laba qodob baa ugu jiray meesha saldhigu aasaaskiisu ahaa sal wuxuu ahaa in madarka la isticmaalo loo isticmaalo saldhig ahaan ay maradku isticmaalaan waa qodob qodob kalaadna wuxuu ahaa in jad yar oo dikada ay sameystaan labada qodob baad maanta wuxuu marayaa asagoo kontrol ka soo qaatay u gaar asaga ka soo qaatay imaraadka ayaa wuxuu doonayaa ilaa 25 km ilaa xoro in dadka masaakiinta ee shaqadeedu wasal barakiyo waxaan leeyahay baasho Morgan kii rasmiga ah ee jiray in siyaad barq qabay qaxootii ku dambeeyay wallahi hadii dawladda cadaaladda dhalato jeel bad ku dambeynaysa madaxweyne Ahmed Maxamed Siraanyan waxaan leeyahay war muddadii umadana hoggaaminaysa 7 sano maanta ku buuxsamay war qabiil wad ka tagtay qaranimo qabiil wad ka tagtay qoys baad maraysa waxaan kugula talinaynaa inaad umada ka hor dhaqaaqdo oo aad ka tagto ummad oo labo bilood ay haray xilma gudan karay sidee inaad ummada seenci ha gaarsiiyo doorashay inaad ummada ka hor dhaqaaqdo dadweynaha saaxiib waxaan u sheegayaa
أضيعوا حماش الله كان اللي جسوا علي دبي إن وريتهم اللي جسح الحرانة اللي جسح وح لا لي وح أوجي هاي يوح ودلك كأوجي مدني مشرتو هبر باين أنت هذا ما ما بشرتي هبر باين أنت هذا وح كأوجي وح غرسة غرسة وح غرسة وح بق ده قرسوم وح وح تلك قرية قرية بنعد أحمد وتطبع السنوات سومال لو كقرنيسي ما أنت واحد تاجنت آخر العمر واحد هو قامين كرت أنا مجنته حال هذا الأمض ولا صعته واحد لقوه كان أنت واحد لقاس هذا إن لقوا عليه والعلينا يا ويجن الغيا أي الغيا وين دبل عليه ما نقبل الخرس ده ما فريسان عليه وروح أنا لين أمض الله بلا بلود سير الحجر سير كوري تحلقة أي أنا لين أمض الله حنو شيء إن أمض رسع الله حنو شيء وروري كتوين أنا لجرني ما الله عليه مالك الصعدان باع إذا هو صافول هو قاسمين هو قضي حكومة دنا واي عن تكرامة دي هاي بدي دنا واي عن تشرف دنا واي عن تي مركا ما حكومة وحكومة الله اعتقاده أما الله اعترافه ما ومدة دستور كاساك له حاجة دستور كاساك له حاجة دستور كواي شيء واحد دون سائر ومدة فرطي صوته هنتي تقول ورد ما يس لسمي أشي ورد ما يس دكتي ورد ما يس وحول ورد ما يس وحلاي حواري بجنا وحولنا warnu walaaba bolorkaaga shabigisina gacanta ku haysa gacanta kalena ku difaac ha u habranina haday karaamadeeda lumisay uma aqoonsin wax dawladda oo jira imkeenay xukuumadani xukuumad tahay si aad dirtay waxaan leeyahay sharcigana ilaaliya sharci daradan han qaadanina xildhibaaniin berbera xaalada badan ba ka taagna oo hadda uma aha muddo dheerna soo jiray waxa maanta dad badan xiswaydii karaan xilibaanka waxaan maas soo kiciyay muxuu hayaa midba berbera dadka way qaliyeen waxa ilaahay xaaladan aan ku suganahay ma wanaagsanay waxa maanta soo kiciyay muxuu waxa maanta soo kiciyay waxa weeye ilaa intaaba waanu hadlaynay ilaa xukuumadda axmed siyaari iyo intay xukunka qabsatayba waanu hadlaynay maalin walba dhibaatooyin meel bay taagnay imika waxay taagan tahay in labadii bilo intaas oo dhan waxay soo socotay imika waxay taagan tahay labada bilood ugu dambeeyay in ummad dhan oo degan in la barakiciyo oo hantidoodii iyo maalkoodii iyo dhulkoodii la dhacaayo maanta miiska saaro diyaar oo madaxteedu ku hawlantay wasiirayo madax baa jirta xilal u hayo gobolka saaxib kuwaasi ma waxaad leedahay way gabeen way xawaye kuwaasi way gabeen kaalintoodii waxaanay noqdeen qaar habranaya oo aanay garanayn xuquuqda ay leeyihiin iyo xaq waxa loogu leeyahay aan garanayn ee ka habranaya inanka yar ee wax allaaliye mas-uuliyadu ummadda u hayaa aanay jirin ka habranaya iyo noqdeen wax allaaliye wuxuu soo jeediyay ayaana dalkan ka soconaya waxaanan leeyahay baashow uba waqtigeeda haysataa salaxay jeebisaabaan la yidhi ubadu waa waxa ugu jilicsan baashow waxba ma aha ubadu waa waxa ugu jilicsan salaxun waa waxa ugu adag inankan wuxuu haystaa shaambad luntay iyo saxiix lumay ayuu haystaa ummadda ku baabiinaya kuwana waxa weeye waa qaar u habranaya oo aan ku dhici karin ama waxa xuquuqda ummadoodu leedahay aan difaaci karin weeyaan dhul baad sheegtay in dad la barakicinayo dhulkaama noo caddayn kartaa halkuu ku yaalla iyo goobta magaceeda iyo dadkan degan ee la barakicinayo si wanaagsan weeyaan dhulkaas wuxuu ka bilaabmaa waa dhul ka bilaabmaa haddaad berbero kale waa taqaana haamaha marka laga bilaabo ilaa meesha xeedha la yidhaahdo waa dhul sharciyeysan oo sharcigeedii ilaa saddex kunoo qof baa loo sharciyo haysta imika waxaa loogu soo marmarsoonayaa saldhig ayaa lagu fidinayaa waxaana mashruuca wata baashe maxamuud xaashi madaxweyne markii berbero yimaadeen waanu ka wada hadalnay wuxuu yidhi maxamuud xaashi oo ah wasiirka madaxtooyada dhulkaasi kuma jiro heshiiskana kuma jiro umana socono hase yeeshee ninka dilaalka ah ayaa arrinkan wata asagana ku koobanta haddii berbera aad sidaa uga dayriso xildhibaan ka soo jeeda deegaankana aad tahay dadkii reer berbera maanta maxaad ula lahayd ka kacayso maaha ka kacay ayaanu leenay sharci darada ha qaadanina sharcigana ha aqbala sharci daradana ha qaadanina ayaanu leenay ha qaadanina